بسم الله الرحمن الرحيم أدي أدبان وحن أفرح سنة هاي إنان ما أنت تشوغو مقالة حرون توا قبل كبري وقبل كالصومالي هو استراتيجي سنة أما أدون كورن بالله أوران كرميش أودعه وحي كتر تاميلها استراتيجي عالم كا قبل كحدون توا قناعسي إيو كلونك إيو فوحة إيو وانا قودن قبل كي بكبت بادي مقالة دي كبت بادي سيدي يطبان كي قبل وصومالي قودن ونقطي هيوغا عدي تشوكتي با تشوكتي سلاشان يلابا دي مركي صومالي يا بربورتي ودد كيدي كلاقحي دات سوالي اسوغي مادين يرا حدنا عودة دقيهن صومالي دي اسوغو تميد ان آدي آد باو حانوغو فرح سنة إيمان شيسا آدو حانوغو مهد إلا يقدوميها قبل كي يقدوميها ماير كدقما يوتليها قيبت بوليسكا iyada madaxda kale ee gobolka joogta oo sida fiican ugu soo dhaweeyay aan farxad bay ii tahay waana jecelahay inaan gobolkan in badan ku soo noqdo siina joogo aan waa gobolka ganacsiga Puntland waxa magaalada ganacsiga ee Boosaaso u tahay waa xarunta aan businesska ugu weyn oo Puntland ay leedahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan imaanshahaadan ugu faraxsanahay soo dhaweeyntan uga mahadcelinaya qiimaha badan ان فرينتيدا ان aan kaga tagaya waxa weeye Soomaaliya waxa ka jira waxay ku jirtaa dagaal waxay ka soo gudubtay dagaalkii qabiilka isriixriixa dhexdooda ahaa waxay ku jirtaa dagaal caalami ah oo dagaalka argagixisada ah oo ISIS iyo Daesh iyo al shabaab ay kula jirto Soomaaliya anaga waxaan ka simanahay gobolkan labada gobol oo Puntland labada daraf ugu kala xiga oo labadaba argagixisada lagu la dagaalamo weeye aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada geesiyaasha ah Puntland oo buuraha kula dagaalamay ee xarumaha waaweyn ka qabsaday gobolka Bari argagixisadii Daesh iyo Al Shabaab aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa lamaha amaanka gobolka Bari oo sida fiican ugu jira hawlgalka ameen iyo maalinba ah fariinteedu waxay tahay laba sabab baa looga guuleysan karaa Al Shabaab sababka koobaad waxa weeye qofkii la qabto oo iyaga ah in la ogolaado baarista inuu maro oo aan oday nabadoon oo koofiyad bacalahay ka daba tagin oo uu sareer hebal noqon hay'aduna ay ku far adkaadaan dadka shacabka ahna ay dhowraan qofkaasi intuu xaq u lahaa marayo oo kan fiican iyo kan xun lagu kala sugayo waa fariinta aan uga tagayo gobolka dadka jooga iyo farinta labaad oo Soomaaliya oo dhimid ay ku haystaan Soomaanada waxay ku haystaan qof magacaaban oo madax ah laakiin telefoon loo soo diray oo la yiri naga leexo waxa weeye waa gubernatore waa taliya qaybeed waa CID waa maxaan ku jiraadaa waa mayor adeer amaan nasiiba la yiri haddii ninkii adigu aad qaban lahayd oo adigu umada inaad ka qabato la rabay markuu amaan isii ku yiraahdo waxa weeye aakhir dhuntaadu u imanayaa waxa weey marka arintaasina waa arimaha ugu weyn oo la rabo in dadka madaxda ah ay noqdaan dad dhamaantood argagixisada cadawgiisa nimaadan cadaw ku ahayn ma dishin nimaadan cadaw ku ahayn xirir ma is qasaasina ma is waxa la rabaa in dadka dawladda u shaqeeya dhamaan ay u noqdaan cadaw iyagu nimankaas si dadku ay u helaan cadawga cidii ka qaban lahayd hadaan dadka dawladda ku jira meel joogan baa in cadaawada iyagu ay dadka u qabaan ayan kuwan u qaadin dadka kama badbaadin karaan arinta labaad waxaan rabaa inaan fariinta labaad u diro niman kale ganacsatada oo lacagaha siiya lacagta aad siinayso waxaad is leedahay naftaada ku badbaadi naftaadii maad badbaadi naftaadii baad dishi sababtoo ah lacagtii waxaa lagu dilayaa dhiig islaam baa lagu daadinayaa maxay kula tahay intaad lacag siiso haddii meel suuq qarax ay ku dhuftaan oo qarax lifta ku dhibato waa lacagtaadi wax wax ku dishi waxaa soo haray dhiigii cabaata dhiiggii islaamkaad wax ka daadis marka adigu isuma jeedida shar baa ka shaqeynaysa haddaad marka ganacsatadu ay baqayaan waxaad tihiin group group baqaarey waa group shidaalay waa group farmasiyaale iyo daawo ka shaqeys waa group maxaan ku jiraahdaa mayd iyo magacyada gada waa group electronic waa group group walba inta wada fariisataan lacagta aan diidna ku heshiiyey haddaad lacagta aad bixisaan diidaan dalku waa xoraysmaya haddaad si istiraahda naftaada ka badbaadiyo lacag ku bixi argagixiso naftaadii iyo naftii muslimiinta waa halaagtay adduunkan khaa'im baa tahay xoolahagana alla barakeyn mayo caruurtaaduna waa halaagsamaysaa
waxa aad ka shaqeynaysaan waa ummada dibkeedii dhigii cabaanata waliba waxaan anigu aan rumaysnahay qofkii lagu ogaado inuusan meel kala marin dariiqa la marsiiyo argagixisada in la marsiiyo waliba waxaan jeclaan lahaa gobolka bari waa meelaha ugu daran lacagta ay ka qaataan daacish waxay ku nooshaba lacagta ay qaataan oo ay ka qaataan ay ganacsatada ka qaataan xoolaha ugu badana soomaaliyana laba meelood bay yaallaanba waxay yaallaan boosaaso iyo xamar oo bakaaraha ah labada meelood bayna ka nool yihiin kuwa koonfureedna waxay ku nool yihiin bakaaraha lacagta ka qaataan ganacsatada joogta kuwa barina waxay ku nool yihiin boosaaso lacagta ka qaataan lacagta joojiya ciddii lagu ogaada lacagtana waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa oo gobolka jeclaan lahaa dariiqa inaad ku toogataan ganacsato weyn oo lacag baxshada inta ogaataan tishaan ama maxkabadaysaan oo ganacsato lacag lagu ogaaday waana la ogaan karaa wax weyn maaha taleefanadaa la baari karaa suu u baxshaa la baari karaa lacagtiisaa la ogaan karaa puntland hadda horumar badan baa ka jira wax badan lagu ogaan karo marka waxaan odhan lahaa war lacagta ka daayay argagixisada oo naftiina iyo nafta walaalihi midna ha halaaginina waxa keliyahoo la rabaana waxa weye waad nabad ku heli kartaa ganacsigaaguna ku socon kartaa caruurtaaduna kugu barakoobi kartaa sharafkaaguna ku iman karaa waa cadowgaa dalka inaad ka qayb qaatay in wax laga qabto waxaa boosaasa dadka ay dheer tahay waxaa dhici kara nin inuu degan yahay guriga aabihiis iyo awowgiisba deganayen isna inuu caruurtiisa la degan tahay ma jiro soomaaliya kama jiro nin guriga aabihii iyo awowgiis ku caruur dhaleen uu isaguna caruur ku dhalo boosaasay gaar uga jirtaa gobollada kaleoo soomaaliya konton jeeraa laga qaxay nin waliba gurigiisa waa ka burburay keligaabaa nabcada alla ku siiyey nabcadaa waxaa rabtaa mid xun oo buurahan fadhiyo saqajaana inaad telefoon ku siiso oo aad garan weydo nabcada alla ku siiyey wallahi alla waa kaa qaadaya qole aan hadda ka hor la hadlay baa jiray laakiin maanta la hadli mahayo culimmada waxaan la hadlayaa maalintii amniga aad si fiican u hagaago ay dareemaan in muxaadaraadka shabaab wax looga sheegi karo sida hadda kuwa gaalkacyo u soo gaareen marka inkastoo aniga culimmada aan in badan jeclahay inay maadaama wax dadka lagu khaldi ay diin yihiin ay dadka diinta ka saxaano khaladkaas ay mar walba sheegaan laakiin inta cabsiyo jirto haddee wadaadka laftiisa waxaan leenahay waxba boorka isad ilahay baa wax dila marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaa ka badan maanta oran mahayo waa boqolkiiba boqol baan u mahad celinayaa meediyaha iyo akhyaarta